بسم الله الرحمن الرحيم داود يال قضبضة وركا تيفيغا قران كويدين هايو وحا اقوى وين مدن يالكا ترسن بارلبانكا سوماليا ومانتا كولان كويا شي مقالات دا مقدشو ايا شيغين اي تاقر سنهين قرشاها اي ديارين ايان قدiga دورشوين كي بارلبانكا سوماليا والا فيليو ان بيشا اغوست اي سند دا لبضا كونيو كويو تبانكا اي دياريان قرشاها دورشوين كمدحدا سريا دالكا وزارد waxbarashada xukuumadda kumelgaarka Soomaaliya ayaa sheegtay inay mideysay shahaadooyinka la siinayo ardayda ka baxda dugsiyada sare ee ku yaala wadanka Soomaaliya kadib kulan maanta mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in ay wax ka qabanayaan maamulkooda dibaatooyinka dhanka amniga ee ka jira deegaanada maamul goboleedka Puntland. Intaasii waxay ahaayeen qodobadii warkeenii oo koobnaa haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyagoo ka soo qayb galay dhaarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guuleystay doorashooyinkii madaxtinimo ee dhawaan ka dhacay Jamhuuriyadda Djibouti. Wariyaheena Maxamed Cabdiqaadir Daahir ayaa faahfaahinta warkan eegaya. Wafdigan uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa waxa ay duhurnimadii maanta ka soo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aden Cabdul Cusmaan Aden Cadde, iyadoo xubnaha wafdigaasi ay ka mid ahaayeen Ra'iisul Wasaare ku xigeenkaana wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Dr. Cabdiweli Maxamed Cali iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda ku meelgaarka Soomaaliya. Mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo wafdigiisa ayaa markii hore ka soo kicitimay garoonka diyaaradaha Jamhuuriyadda Djibouti, iyadoo halkaasi suuriyintii ka soo sagootisay ay ka mid ahaayeen safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Djibouti iyo mas'uuliyi kale oo ka tirsan dowladda Djibouti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku sugnaayeen waddanka Djibouti waxa ay kulan halkaasi kula yeesheen madaxweynaha waddankaasi Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ayna labada madaxweyne ka wada hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee walaalaha ah. waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ugu hambalyeeyey dhiggiisa dalka Djibouti doorashooyinkii uu mar kale ku hantay xilka uu iminka hayo. Maxamed Cabdiqaadir Daahir, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Xildhibaane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan diyaarinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya guddigooda u qaabilsan doorashooyinka, iyagoo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin qabsoomidda doorashooyinka madaxda sare ee dalka bisha Agoosto ee sanadda 2011-ka. Wariyaheena Maxamed Xuseen Gentleman oo ka qayb galay kulankaasi ayaa warkan nooga diyaarshay. kulankan ay yeesheen xildhibaanada ka tirsan dowladda kumeelgaarka Soomaaliya ee ka dhacay maanta hotel saxafi magaalada Muqdisho ayaa waxa uu fikirkoodu ahaa qabsoomidda doorashooyinka madaxtinimo ee dalka, waxayna shaaca ka qaadeen in laga maarmaan ay tahay inay qabsoonto doorashooyinka madaxtinimada bisha Agoosto kana qabsoonto magaalada Muqdisho. xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa mudanayaashii khudbad ka jeediyey madasha ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyinka madaxtinimada ay qabsoomi doonaan muhiimna ay tahay isbeddelka dhanka madaxtinimada, asagoo xusay in dalka Soomaaliya ay soo matay dhowr madaxweyne, haddana ay dhici doonaan doorashooyin ama lagu dooranayo madaxweynaha hadda jooga ama mid cusub lagu soo dooranayo. caasimada Soomaaliyeed doorashada iyada ay ka dhacdo, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankii ku-xigeenadiisana doorashay u diyaar garoobaan. doorashadana mabda' siyaasadeed oo nolosha siyaasadeed ay ku taagan tahay inay ahaato meesha waxay ka tasha doontaa ayaamaha soo socdo. markii xilliga doorashada soo dhawaato, dadkiise iyadoo wadajir ah codka doorashada ay u raadsanahayd waa waxay isku raaceen in ay u tartamaan kursigaas si wadajir ah, iyagoo midaysanna ay halkaas ku wada aadaan sidoo kale xildhibaan Muuse Suudi Yalax oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta khudbadda ka jeedisay ayaa waxa uu si kulan u weeraray warbaahinta qaranka raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna labadaba sheegay inay yihiin warbaahin aan xul ahayn islamarkaana gaar loo leeyahay. waxa uu tilmaamay inaysan la shaqayn doonin marnaba Muuse Suudi Yalax warbaahinta qaranka. raadiyo Muqdisho xisaab looguma jiro ilaa uu ka xurudo dhaqaaliyaasha kalena la hadla saxaafadda qaarkeed aan gala أغلب بدنا قارن لكن واك السنع بدنا وذي ورب أم من السقاق أم بجوب
أي صوك عيار وضي لرسيب برلمة واي لرسيب برلمة نوعدها للليل بل في او او كل يبنينك وهم صوامالك وارتاده ومرعاك لهجي إيا واحد لجربة قدك أدوأديك سيس وشان عبوهنتا إيا وضي أشد وشاهد ودادك صوك عيها واكوه بنا هاي تلقاني ماذا أركا فيريا تكينها قياننا حكومة كوميل غارك سومالي أي أي نتضوات كي لويت سوسا تي غوان أي شاكتي نويسان سورتك لهين إن دالك إمنك اللوغة بتدورشوين وحانا سيز دبجوغ وسو بحي مدوينك يودن بيه باقيدو كو أدن إنه سن معقول هين قبسوميد الدورشوين كوضي أشارق كان وحي كوبير ينعودكو دا نانك كالوحا كسو غيب غلي سلاكيل هروغة سنانج تي عيدان كدالك سوماليا سيدا جنرال عبد حسن عوالق يبديد أهرون هاجل تليه عيدان كبوليسكا جنرال يوسف محمد سيادين دعاد او كميدا جنرال سوماليا وحانا مدوينكي اودن بيسو بحيي بوغا كو ادن قبسو ميدا دولشوينك مدحتني ميدا دالكا محمد حسين جنتلمان تيدي غرانك سوماليا مقدشو مدحوين كو حقينك مامولك بوتلان ايا مانتا وحاو شاقي ان اي وحكا قبان ايان دباتوينك دينك ماني كجرا ديگا ندا مامول قبلات كبونتلان وريهنا جامع أحمد علي جوف ونأي واركاني نغسو دري مقالة بوساسو كحيان كبنتلان صدح دي مالموت إلا سوردا في كسوكنا مقالة بوساسي حرنتو قبل كبري أيا ما انتوا مباحي سفر وكوها دي دلالك إمارات كعربتا يسوه كلمليسيا جنرال عبد السمد علي شرايا انتو سنكدو لين قرانك دياردها اي مقالة بوساسة واركوبنا ورباهين تسييي وحاوكا غور مسافر كيسا يميلاها وكوه جهاني هاي ساقو شاقاي ان دلالكا وطيقي دونو وادي دونو ارمكو ادان دانها بونتلان سلامركا سنة وضاها دلو والله سوقا دان دونو إلا هيدان كدقو ماانتا وحان شعلا ينا سعودا الهوليات دي بدو اغبحو وحان شعلا هاي innaka oo nabada aniga oo nabada iyo idinka oo nabada inay ilaahay isku kin soo celiyo wararka qaar ayaa tilmaamay in hawla caafimaad ay qayb ka yihiin safarka madaxweynuhu ku bixi doono gaar ahaan kan uu ku aadi doono dalka Malaysia labadii maalmood ee madaxweynaha ku xigeenka Puntland joogay magaalada Boosaaso ayuu booqday dhowr goobood oo magaalada ku yaala isagoo oo kulankiisa sidoo kalena kaga hadlay arrimaha amniga isla markaana dadka Puntland ugu baaqay inay amniga si wada jira uga shaqeeyaan waan jecelahay bulshooyinka reer Puntland inaan ku booriyo inay fiiro gaar ah u yeeshaan nabadda dalkooda inay u yeeshaan waayo waxa weey hadaan nabad la helin horumar la higsanaya ma jiro safarka ugu baxay madaxweynaha ku xigeenka Puntland dalalka Imaaraadka iyo soo kale Malaysia ayaa isugu jira hawlaha caafimaad iyo soo kale kuwa uu kala hadli doono masuuliyiinta dawladda oo safarka ku aaday jaamac Ahmed Cali Joofane تلفزيون كقرنكا